waxa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kulan ku yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba arinkaasi waxa ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo sheegay in gudahaanba kulankaasi ay fududiyeen AU-du isla markaasna ay isku keeneen mas'uuliyiintaasi qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku kulmay hadaba arinkaasi waxaan wax ka weydiin doonaa afayeenka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Muhammad Xasan Buuni ee ugu horeyn afayeen arinkaasi maxaa ka jira bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين آدي آد بدو مهتسنتهين تلفيشة كقرق الجمهورية دا سومالان يوري خضر قولة إن هبين ونكسن وحا عن مركة أوه الرئيسة إن رنتي أن آدي آدو تهنية دين يا شعبك الجمهورية دا سومالان وعاوة قبلادي الدلك يا عاصمة دي الجمهورية دا سومالان أي ضد لا عير عير ريسو ومقالدي يو دانيارتي أي دماشاديان كوبية صدن قورة دا maalinta ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madax bannaanida la soo noqotay 1919-18kii May runtii farxadaasan ku tahniyadeenaya sida ay dadku isku abaabuleen ay qarankooga ugu ehelay yihiin iyadoo caawo ogtiin caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland gees ila gees aan la isku gudbi karaynin dadku ay damaashadayaan waa farxad aad iyo aad weyn Ilaahay baan mahadle haddaan soo noqdo kulankaadi weydiisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo caawa ku qaabilay hoggaamiyasha labada xisbi mucaarad ee wadani iyo uid waxa uu ahaa kulankii caadiga ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo marka ay u baahdaan inay arkaan uu arki jiray waxana kulankaasi caawa qabsoomidiisa iyo fudaydintiisaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsaday oo lahaa dalab uga yimiday xisaabta mucaaradka ee kadib gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali iyo siyaasiga Cali Maxamed Waran Cade kulankaasi kadib waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu qaabilay ama codsigaasi kadib hoggaamiyasha labada xisbi mucaarad oo ay hoggaaminayaan gudoomiyaha xisbiga uid iyo murashaxi xisbiga wadani xubnaha xisbigooda ka tirsanaa ay ku wehelinayeen marka guud ahaan kulankaasi waxa uu ahaa kulankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markay codsadaan uu qaabili jiray madaxda xisbiyada mucaaradka ihi waana qarannimo in markasta wixii ay u baahdaan in madaxweynaha ka codsanayaan in madaxweynuhuna ka dhageysto wixii marka ku tacalluqa arrinta ay soo jeediyeen adee madaxweynuhu wixii ku haboon uu ka yiraado waxase gabi ahaanba been abuura oo aan ummadda Soomaaliland iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda iyuuda uu ka been abuuray xogayaha guud ee xisbiga wadani caawa qoraal u faafiyay in gabi ahaanba kulankaasi wax saameyna iyo wax raada iyo wax fudaydina iyo wax codsiya aanay kulahayn waxa weeye EU-da uu sheegay iyo madaxdeeduba wana been abuur marka uu horeysa uu ka been abuuray madaxda xafiiska iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ba madaxweynihii cid aan ka codsanin inuu ku sheegay inay fudaydiyeen wana been abuur cad waxna kama jiraan وهاجاك أفيان كلن كان عاوق كده عي قصر جبهة تويدا سوماري لان متحوينها تشموريدا سوماري لان مدن موسى به عبدي ليا شيء أصحابته قرن كتشموريدا سوماري لان متحوينها سوماري لان يكوه لي متحوينها تشموريدا سوماري لان كلن كان عاوق قابلي متحد حزبية ده معارض كأ وحكوه لنا يي قدام يكو حجان ككوباد حزب ككل مية أهنا وزير كوزارة ده أرمها جودها تشموريدا سوماري لان مدن محمد كاهن أحمد iyo gudoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Albani iyo waxa weeye kulankaasi madaxdi fudaydisay ee xukuumadda madaxweynuhuna ka aqbalay kulankaasi iyo inuu da kulankaasi qabsoomaba sidaan horey nagu sheegay oo kamid ay gudoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga iyo gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland iyo siyaasiga Cali Maxamed Waran Cade marka intaas dhinaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinaysay
دينا عكلنا ده وحي هاي لبدي أضي لبدي حزبي عبد الرحمن يا فيصل يا حبنا للسعودية آدي أتبوم هاتنتي وخضر محمد محمود خضر قوله يا صور قاضي عبد عمر جبريل تلفيشن قرنك سومالي لان مقالة ذهر كيسا